سؤالي حالي مدحونا الويدي وأرنسول السنة هانو أركا أكيد جواب وياي مدحونه إنه وحابة أون سؤالك أكيد جواب وياه وغلط إيه أرنت كلام مودين شيخ موسى عبد الكريم غلب ليه هل يجي دلك أنا لقيت يبغى أقول أو كان جديد أيضا غلط إيه سؤالي السنة ولا بقى بالهرتة أو Soomaaliland iyo Puntland dhexaysa isku haystaan een siyaasadeen badan aan lagu sameeyay goboladaas dhibaato badan aan loo geystay hadii marka sida madaxweynuhu arkay aan arag fakarkay ka dhiibto een waxaan aaminsanahay madaxweynuhu ka aaminsanay saxeed waayo glass badan oo cusub ay abuureysa inuu ka hadlo madaxweynuhu een ayadoo dhinaca Puntland dhibaato ay keenaysa ka hadalka madaxweynaha dhinaca Soomaaliland sii fogeynaysa marka madaxweynuhu ka aamuso sax way laakiin waxaan aaminsanahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed gobollada Sool iyo Sanaag inay midnimada Soomaaliya muhiim u yihiin oo ay tahay fursadda keliya Soomaali haysato in Soomaali dib loo mideeyo saas darteed waxaan ka rajaynayaa dowladda federaalka in xuquuq gooni ah iyo farsamo gooni ah loo heli doono si dib loogu xaliyo dadkaas deegaanka deegaan u helaan xuquuqdooda aniga hadda raali ahaanteyda Sool iyo Sanaag oo farmaajo oo dhaama ee kamaalnay raaligiisu waa mid kalena qalbi dhagax ee wax loo xiray in dowladda xukuumadda xirtay farmaajo waa la ogaay wixii xirtay hadduu ka jawaab laa taasna waxa uu aqaanaa nidaamka iyo sharciga dastuurka uu soo qoon iyo siyaasadda oo aad loo qoon dadka laga doodayo oo shacabka la weydiinayo waa Soomaaliland iyo Soomaaliya madaxweynaha aragtidii dood cilmiyeedka oo xalay iyo habeen hore ka hadlay sidaan jeclahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay arrintii uu macnaha maaratay soomaalida uu isugu soo dhaweeyey runtiina dood cilmiyeedkii maanta maalinta weyd macnaha maarat shal maar daraad laga wada hadlay runtii soomaaliland waa fadhiday goobta loogama badneen runtii marka aniga aragtideyda markaan ka hadlo madaxweynuhu waa wanaagsan yahay allahana noo soo celiyo aragtideyda markaan ka hadlo farmaajo wuxuu qabtay nin noo qabtay ilaa hadda anagu ma hayno runtii hase waxaan jeclaa lahaa runtii madaxweynuhu maaratay doorashay hal qof iyo hal codaan ka sugeynay soomaalilandna insha allahu tacaala waqtigeeda waa la gaari doonaa insha allahu tacaala macnaha maarata xisaabta lagu soo diri doono runtii aragtideeda maanta haddii aan dhiibto waxaan u arkaa soomaaliya inay hore u socotay madaxweynuhuna uu soo laaban doono maxamed axmed mursal tvga shan news magaalada muqdisho magacaygu waa suldaan magacaygu waa seeraar isku si ayaan u hadalaa iskusina waan u labisanaa isku midna waanu nahay aniguse waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo qurma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir